السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عن أكسنتا ودالي هانتي ميكستا جوكتان كل سو دواد البرنامج كهال دور كهوان كمان تنيجي من يقبل كتقدر خاصة هالمجال تبرعه وحنا البرنامج كان رشوا عسيني يعني وها بيسبيشر قدر حالات كل سو دوا عاشا على قبيلة وسادات خوش كي أرمها برشيد يقبل كتقدر المجال تبرعه عاشو سو دوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ما بعده. وانكسود وهي آديات نود مهات سنتين بوغشة ما تحفيز كنوغوت مادين هداتين تي في ستار عاشا واحد هاي وسارة قوشكي أرمها برشيدة خاصة قبل كنت تقدير مقالة برعو كنسو وحانوغا ورد التاريخ نولولاد كاقمكو غورد تسيقو غوزي كي سارة وأنا أحب حبي رنتي أن أرى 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 een wax tarka oo qabtayna waxa kamid ah saldhiga booliska oo aan jirin dhaqtarka oo aan jirin wa biyo aan jirin waxyaabo badan baan runtii aanu dib u nooleynay dhaqtarka waxaanu geeyney gogol furshaan barkimooyin dawooyin saldhigana waxaanu geeyney raashin iyo ciidan aanu markaa anagu abaabulay si magaalada tuugto aad ugu farabadato dadku ku noolaan kari waayay wax loogu qabto dadka bukana dhaqtarka meel loo jeefiyo laga helo markaa لعقت هاسنا عدنا جماعة ونن لعق أنا وأنا سكورنا contribution أي أحد كبعد أورك هاسنا وجرى وحنا هذانا كبيري أو أنا نقضي أورك كلاس وسمية محمد حسين وها أورك هؤلاء كقبل كتقدر ومرك الله بحية هالجن كدبنا وسارد أيام حي هيدي عرمه جودها أيام وحي صدر تي قرال أي كل هذا سمح محمد حسين وأي لهذا وحنا دون إن لسمية أور قرن ومحاي هيدي هاوين وقبل كتقدر لقسمية مادام وهرقسة كتشرو كبعد سيدا ساء أوروكي حلقان أهاي عن محمد حسين سمية وكووريغي أوروكا قرنكا إناو متدير بان حلقانا كاها قدومية كدبنا وحان كووريغي وساردا قويسك أي أرمها برشادا وان كان نقضي سدوها وسارداس إمي كان وحانا هاي أغاسمها واحد أرمها برشادا وسارد الشقادة إيه أرمها برشادة يقبل كتقدر برعو عاشا وحان كمان توريسي أن كاقا قادية هبلب وحاد شرى تعدية بدون لوكيستو هاوينكا هادوا هاوينكا تعدية لوكيستو حاكم بدا قبدها يرير أو انت بدن تعدية بنسو كادان قدنين كفرعوني هادا وسارد أرمها برشادة يقبل كتقدر تيدي تعدية دا مكاين بدن مكاوريستين وحبا موقبتين ها وارونتا تعديه قبلهير واللوجيستا إن سومالي أنا كلي أنا معها ودلل فربدن ورنتي أما مسلمين نقدن أما يعني إسلام لقوم بلغة سميو أرن كاسنا وأرن شري مدة عاد فربدن نينك دالن كأها إفران لورن شري أرمه وكتيري بيهيد وعدا وده وينك وكل سميو بيهيد سقوا رجنا لين شري دو مركنا يعني كل سمين شري وحيابة فربدن وعاد فولحن مركا تاسي أهيد دقنا هانا ددك نوحي مودة يعني انت بدن إن الدين تهي أو أي تهي إن تاسي إن مقرن إساي هادي مركا لقودو أي نقون إساينا الحلالي حسي يشاء قون در يهدو سيدي لوغي ليي ددكنا هاد بوحي سيدي لوغي ليوم بيوقاتا مركا كدب إمن كمركي لفهمي أرنتا يدعا إن آن الدين سلكو لهين إن أي تعدي عداوة أهيد آدي آد بوسارد أي أغا هذا الشيء شرر فربادنا ويكا قبطي وحيوية دا علماء علماء وأوين أولوغا يري مصر أزهر الأزهر وكالي شامعين تيد حتى واللوغو يري هرقيسة واللوغو عسومي ودا دب فربادن
وره سومالي لانو والا سوغو كيني وحي هاد وقتي قل سوغو كيني 2007 كي رنتي وحي كسو سارين باق باق اسو اي اوغو شيغين داد كينا إن أنا أرنتنا دين سل كل هين أرن عداود ينعتويه ونن يعني هي إلهنا مش يجنا يوسمية أي تهاي مركع رنتي أرنتها وانو كوعي قلنا دتك وحنو كسمينا تابابر فربضن وحنو أسمينا تابابر كسوالدين تا وحجرتك أرديدا دليردا حافظها جديدا يعني دت فربضن أو مشتاح أورهذا إن بلشنا dad fara badan baan arinta wacyi gelin fara badan uga sameeyney ilaa aan kaana waan ka hadalnaa 15 February 6deedii hata xaflad weyn baa lagu dhigay Hargeysa inkastoo gobolkan aan lagu dhigin ay wasaaradu ku dhigtay marka waa shaqadayada waa targetka wasaaradayada weeyaan arimaha iyo arimo badan oo haweenka targetka wasaaradayada weeyaan wax laa wixii tacadi loo geysta haweenka carurta loo geystaana waa 6 jir ilaa iyo 12 jir inta u dhaxaysa hase yeeshee inta cudurkaas u haya wuxuu haya min 6 jir ilaa iyo inta ka dhimanayso ayaana marnaba ka caafimaadeynin marnaba aanay nolol raaxo leh ka helaynin marnaba aanay gurigeeda iyo danteeda iyo ubadkeeda aanay ka wadan kareyn hadaad aragto dhaqtarada oo aad tagto xusay arrimaha haweenka waxaad moodaysaa inta cusi loo fadhiyo sababtuna waxa weeyaan dhaawaca halka ka gaaray ee macdantooda galay ee kaliyaha ka jahaysta makaanka aan meelnaba u dhaafin ayaa sabab u ah marka runtii culimadu markii aanu dib u wareysanay waxaanu ogaanay inaanay ubadkooda ku sameynin arinta ayada ah laakiin ay ka eexdeen ubadkii kale ee dadka aan aqoonta lahayn ay haysteen haddii imika isugu timaadaan bil midalan tababaro waxay sheegeen culimadu diinku inaanay gabdhahooda ku sameyn waayahay marka aanay gabdhahooda ku sameyn kuwa kale miyaanay gabdhahooda ahayn inay arrimaha noocaas ah u sii daayaan oo ogolaadaan may ahayn in ay ku sheegaan markasta oo masaajid la joogo iyo meel kasta oo public oo banaana ay joogan inay ka sheegaan ay xaq u lahayn laakiin imika waxaad moodaa runtii haduu wadaadku ahaana uu fahmay inaan waxan wax laga xishooda ahayn haduu caaqil ahaana uu fahmay haduu wax garad kale ahaana uu fahmay nin kastaana gurigiisa ayaa dhibtaasi ay taala oo arkay uu dareemay oo dhaqtar u taageeyo lacagtiisa dhaqtar ku dhamaatay aanu habeenaba caafimaad wanaagsan isaga iyo qoyskiisa aanay dhixmarin marka waxay ila tahay tacadigaasi loo geystay hablaha intii hore ay ugu dhacday waa nasiibkooda way qaateen intan dambaysay inay ka badbaadayaan baan jeclahay imikaba sidii hore ma aha boqolkiiba waxaan oran karaa dhowr iyo konton shan iyo konton meelaha hoos buu dhacay inta hadhayna insha Allah taala sanadaha soo socda ayaa laga suulin doona wadankeena waana insha Allah waxaan qaba inaynu dhaafi doono haasha in waxa jira hablaha tacadiida loo geysinayo ee ka dhaqwaajisay inay yihiin waalidkooda markay u keenayaan gabadhaas ee farsamaynaysa qalabay sidata qalabkaas waxa way jeermis farabadan buu leeyahay inantiyooda imika ku farsamaysay ayaadna waxay qabanaysaa gabadh kale oo inan kale aad u soo farsamaysaa inantan laga yaabaa inaan xanuun ay lahayd haddana xanuunkii qalabkiioo laga meedhin inan kale oo nadiifa oo waxba aan qabin ayay qalabka xanuunka jeermiska u gudbiya haddaa ka caashi ahaan islaamaha gudniinka fircooniga sameeya ee hablaha guda ma u qabataan tababaro ma isugu yeedhaan oo goobaha fagaarayaasha ah ma ka wacyigelisaa su-aal aad u wanaagsan weeyaan runtii oo ka jawaabid leh horta dadku haddii aanay arkaynin soomaalidu waxa laga kal xishoota malee kal baqatay leedahay marka haddii aanay arkaynin in la ciqaabayo oo xarig iyo maaxayada ganaxba laga qaadayo haddii aanay arkaynin runtii siday u joojiyaan oo dhuumasho ay ugu sameyn waayaan ma dhacayso hase yeeshee annagu ka wasaarad ahaan dadka bulshada aan ku sheegay ee kala duwan ee aan u qabanay bay ka mid yihiin waa loo yeedhaa waa loo qabtaa tababaro fara badan baa la siiyey waana loo digay waxaana loo sheegay qalabka ay sitaan inuu yahay qalab aan ahayn staral oo yahay qalab magaranaysaaye uskag oo duug ah arintana ay sameeyaan hadday doonaan 6 hablood ama 7 hablood ay meel ku wada gudaan midna ay cudur mid waliba ay cudur gaar ah leedahay ay u gudbin karaan xataa cudurrada lagu kala qaado xanuunada khatarta ah ay u kala gudbin karaan way ku dhalan kartaa inantu marka mid aan waxba qabin oo caafimaad qaba
iyo mid bogto oo cudur ka qabta hadii meel lagu wada gudo khasab annu waa diiga weeyaan talaalka lagu kala qaado cudurka way qaadsiinaysa marka an waxaan oran karaa runtii way jirtaa arintaas waana dhacdaa hase yeeshee anagu wacyigelin fara badan baan ka bixinay cid kasta oo arintaa ku shaqalana waan uga dignay inaanay samaynin xataa oo aanay arinka isaga aanay samayn markay hablaha gudayaana in dhakhtarka la geeyo oo lagaba maarmayo in la gudaba maaha laakiin haddii lagaba dayn waayo oo ay leeyihin sunnaan samaynayna sunnihii xataa layskuma raacin nooc u yahay waxa weeyaan inay dhakhtarka tagaan inay alaabtaa nadiiftaa istaraarka ah hablahooda ku gudaan haddii ay miyi joogaanna oo aanay magaalo jooginna inay alaabta iska karkariyaan oo ay biyo bayla oo karayo oo digsi dab saaran ay ku ridaan kadibna inan walba marka lagu dhammeeyo hawsheeda loogu dhammeeyo haddana ta kale dab gaaro loo shido laga karkariyo kadibna hawsha loo galo qodobkana laga daayo hablaha lana sunneeyo sunnahaasoo ah shumi walaa tanxaqi diw rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa ursiyo uunoo laga dheecaamiyo uunoo dhiig yar laga keeno weeyaan markaa taa marka ay samaynaysona waa inay karkariso alaabta oo intay dab u shido miyiga xaaba lagu shidaaye biyuu marka islaba rogaan ay ku rido mindidii iyo qalabkii marka ay in nusa saaca saarnaadaanna ay ka qaado ayaan baaqayga ku gaadhsiinayaa oo aan leeyahay miyi iyo magaalo halkaa joogtaan kuwiina aan dhakhtarka shaqo ku lahayn arinta noocaasa sameeya kulley soomaalidu alaanadaa waayo waxa lay kalbaqatay leedahay kalxishoto ma lahay inta sharci laga soo saarayo kolleyda in maysaane hablaha waa inaad ka ilaalisaan waalidiintoodii baa tihiin ubadkiinii weeyaan qof walba ubadkiisu wuu jecel yahay qofna inantiisa ma nebca qof walba wuxuu wax u dhalayaa u ordayaa uu loo guursanayaa loo guclaynayaa loo shaqaynayaa in ubad la yeesho weeyaan maadaama ubadkii ilaahay ku siiyey yaanu darxumo iyo dayac gacantaada aada ugu keentay ood adigu cudur ku qaadsiisay ilmahaagu kaaga dhimanine ilmahaagaad caafimaadkiisa waxbarashadiisa taladiisa adaa iskaleya edeb wanaagiisa iyo dhaqankiisa adiga ayaa akhriya ifkaba lagaala xisaabtamayaa waalidow ilmahaaga u tudh ayaan idin odhan lahaa aan wacyigelin idin ku gaadhsiinaya aniguna waxaa jira islaamo badan ama hooyooyin fara badan baa jira oo kusii adkeysanaya gudniinka fircooniga inuu jiro oo hablahooda ku sameeya gudniinka fircooniga oo aanay aaminsaneyn inuu sunahani baa jirin haddaba hooyooyinkaas kusii degan gudniinka fircooniga inkalamoodin dib ugu soo laabtay oo in badan iminku jiro oo islaamahaas kusii degan yihin hablahaa dhalay wax wacyigelina ma ugu samaynaysaan mise ma isugu yeysan hooyooyinkaa dhibaatadaa jecel inay hablahoodii gaarsiiyaan hablahoodiina dhibaato aada u farabadan haddii ku dhacayso marka ma gabadhii la guursa matalan oo kale matalan iminka gabadhii oo kale umurayso ama gabadhii marka iminka matalan inan ay tahayba dhibaato badan dareen ka dareemiso gudniinka fircooniga ay loo geysto waayo xubnaheedii tarankeedii jirka ayaa la jarjaraya kacaashi ahaan maxaaniga qorshaysa bismillaah runtii arintaa aada ka dhawaajisay ka wasaarad ahaan iyo urura fara badan oo nagala shaqeeya oo ay ka mid yihiin CCBRS Saidafo Candlelight Hafayoko Wabo SYS Saifo runtii urura badan baa ka shaqeeya waayo waa child protection ayaa la yidhahda oo caruurtaa laga hadla marka maadaama dadkaasi CBN-ka aynu ka wada shaqeyno qolo walba dhankeeda wacyigelinta way ka bixisaa qolo walbana dhankeeda way ordaysaa qolo walbana dhankeeda way ugu jirtaa halganka in caruurtii ay ka baxsadaan cuduro iyo dhibaatooyin iyo gudniinkan rakhiiska aan waxlaal wax ka jaraajarin cadaawadaysan waxaan qabaa in aanu wacyigelin farabadan dhammaanta ka wada samaynay maanta waa laga wada dharagsan yahay waana la wada og yahay laakiin sidaan horeba kugu sheegay kalbaqda ay soomaalidu leedahay ee kal xishooda amase kal naxariista ma laha gabadhaa ilmaheeda le anigaba waa laygu sameeya maxaa iga galay inantaydana waan ku samaynaya ee ilmaheedii cadaawadda ku wada dee cidim waxba ugama qaban karto ilaa la helo maxkamad in la joojiyo oo gabadhaas la xidho oo la ganaaxo iyada iyo tay u diratay tiri ii qodobba waayo tay tiri ii qodob lafteedu waa inay diiddaa oo iyadu lafteedu baqataa
أو ترى أنا أقول ما قد بيوان سنية أي ما كوس سنية قبلي هذا ترى هذا مايا أنا أقول قد باندونيا وين ترى أنا هذا ما قد بعد كلا دونه وقد بيتنا يصير كذا تكتها مركا وعي قالين فربضن فربضن بانو كسمينا والد كنا هدو يسق المي سدي بيو توقف المي سدي بيا عدي وحبوا جمع قوان كرت لكن وحشيك يوانو يطلو أيان أنا أقول كله أنا إيمك وقت جانا ينتشوجنو صدق دي أنا كلها هم بوانو سمينا وحوان وشجرني وانو كواننا المهودي إن أنا دبن وانو كوا عجلنا إنه عدو ربنا ستة أو حمبارسية أو إيش أي في وجود رأي هاي يكو كله لجو كله قادو محايد عدو ربنا كله لجو كله قادو قال ماذا لفتو تدوي إيمان كرا وواي المهن وكل دلنا كرا سقى أقاب محايد أي عدو ربنا كله مركا هدي هو يدي يدو دي دي أو المهد لا دون صدق توقف المي سدي بيا عدو حبوا جماعة بان كرتو دختر كواحد أرك ساقار سعودي بحاجة أو نفط بق أي يرو لا سعرن تهاي أو إسلام مركي بالله غرمة دي غلو شو بق أو المها سديد آن ولا هاي مركا أشر كسل غشو بق يا أو السبب أسو هو يدي ما هو يدي تسو ما مركا هو يدي هدي إن أنت ده يدو قانت ده كدي ليسو عدو حبك كما قبان كرتو لكن وحي عن حق يقول هاي أو حشاد يوانو iya talasiin intaba anagu intii italkayaga inta aan magacaabay urada iyo wasaaradayduba waqti kasta waan sameyna tv kasta waan u marina meel kasta oo maxay ahayday maxaadara ka socoto waan ka sameyna meel kasta aroos ka socdo waan ka sheegna waxa weeyaan dhigay alla waaliya waan sanay waxan leey waanada qaato oo ubadkiina ka daaya dhibta iyo halaaga adiga hadii lagu sameeyo hooyada waxbay wanaajinaysa waxba ma xumeynaynin waqtigaana waxa ka dhaadacsana إنه كحلالين إسي لكن ما أنت وإنه كذا دع سنة هذا إنه إلهي كحلاليو تلك جو حراني بقى أنا كشرين عاشا واحد شرا سنة كنا صار دافي لبعض كني أفرج طبعا كي واحد كذا عتادي أعدو فربنا قبل كان تقدر وأقوب سيب أنا تكفسي هذا بك عاشي هان محادي بقى توك جو هريمي هذي تعدي بدن هواين كلو كيستو كفسي وقصي فربنا أن سيدا شكتي كفسي قاسو قبل كنا تقدر أدبو وقشرا وانو إنو قبا دي يهي أما هل هلو وهسو شعبعو أما هقرسونا دو ومحاي هاي دي يان لأغانيني ودعا كفسي قاسي وقت كستان أنو حن قبا ينو دعو دقيقة كستا ينو دعو وأي سببتو تهي وحو دعا يوحد أركيسا إنان لباتن إنان أي ودا كفستي walla soo ogaanaya walla soo qabanaya walla soo xidxiraya maxkamada la keenaya walla si deynaya wax allah la wax dhibaato oo loo geysanaya ma jirto gamba gamba loo ururinayaayo lacagtii inta soo halaad bay inantii yeelatay baa loo oranayaa konton halaado 20kii inaan baa kontonkii halaad loo qaybinaya maxay u helayaan bal u dhifaad gareeyo wax yar oo misqaala darratay bay u helayaan hashina $100 ma dhama waa $500 oo laana ayaa loo qiimeynaya marka waxaad moodaa inaynu inagu lafteenu qayb weyn ka qaadanayno inuu kufsiga u socdo adeynu nahay qaranka waxaan leeyahay kufsigaas uu jiraa aan sanadkii dhaweeyna dhaafayna boqol korbo u dhaafay inta badan maxkamada mabay marinba oo waxa lagu dhameeyay saldhiga ayaa lagu dhameeyay oo lagu heshiyay oo lagala baxay intii maxkamada soo gashayna inta la ciqaabay aad bay u yartahay أنت كلا واحد كده ما يستير حل يلعق مركا كفسي جوجرا وأنا تعدها وين كلو جستو أنت بدنا ما لها دت كدين يرتقى أدو كل عسان أي شو جنبه كدعة أن سداسنا ووجرا قبل كنا كعشي أهان واحد كده باشي كفسي إنك إنه بقول كر ودافعي واحد شرا قبلوين هوسي ما دن قبل كن تقدير مجال دبرعه قبل كمان ما سمايسان كرمي ريال ما سمايسان إن وحي قلين بدن كل سمايسان سو أوقات حالة ده هدا إنت بدن حارة دقتان وبدن هاي وقبلوا إنك هلاجي هلا يو أيدا أما ما ينها علو إنك هلاجي هلا رنتي والله قصة ما يا وحي قلين تا إن وحي قلين تا أنا واحد لو سمايا قاب ما قرن ساي يرا قرصون مركمية قلتهو وعي إنت طولة تكتود هلك استكتود أنا ميسد وحنو كهاد لينا دو مركت عدي قلوا جستو ولكن هناك انت بدن وين نعبي هندو مركا سو هذا القاد كودا با مركا وحبرشدا ايو ما حيا هيدا مركا بيلو دامينايو بيلسينايو مركا عافيمات لغا هادلي دوين لو غينايو
waxyaabaha ha soo kale ayaanu si dadban u gelinna oo aanu markaa uga hadalla waxbarashada kale markaa la siinayo dhamaan gabdhaha waxbarashada yimaada waanu u sheegnaa marka biyo dhaamisko kale biyad raacaysa booyadii biyad raacaysa adigoo baahidii wax ka qabtay ayaad dhibaatadii jirtayna u sheegaysa oo leedahay dhibaatooyinka noocaas ah jira oo haweenka lagu sameeyo deerraba waa wixii aynu isku dili jirnay ee aynu ka dhiidhii jirnay ee foolxumada ahaa ee la oran jiray inantaas weyna hebel hebel ee walaalkeed iyo in adeerkeed iyo lagaga baqi jiray aabaheed maanta waxaad moodaa inaan midnaba lagaga baqaynin wallaahi garan maayo meel awooda intaa laeg laga keenay midnaba lagaga baqi maayo sababtu ay tahay waxa la ogaaday inankaas markuu foolxumadaas sameeyo inaan waxlaal wax dhibaato ka soo gaadhaya aana jirin ee gogol inta la fadhiisto lagu dhammaynayo oo weliba dadka qaarkood weliba inantii inankii siinaya markaa markay taasi ay dhacdo waad arkaysaa wixii ma suuli karo mana yaraan karo mana dhammaan karo wuu soconayaa inankii dhibaataba ma helayso inankii dhibta geystay ee inantii aanu shaqada ku lahayn aan ilaahayba ka xaaraantinimee jirkeedii inuu iska daa wuxu geystay inuu taabta ka xaaraanta ahayd ayaa markuu wuxuu doono ku sameeyo halkaa iska maro ee aan shili laga weydiin ee aan laga xidhin ee aan laga ciqaabin muxuu ku daynaya maalin walba inan kalu samaynaya markaa inta la ogaanaya inta aan la ogaanaynin allahu yaclam ilaahin bay u tirsan tahay markaa waxa weeyaan waa arrin aada u foolxun oo runtii dhaqankeenna aan ku jiri jirin laakiin dhaqankaasu wixiina soo galay intii burburkii dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo colaaduhu raadka ay reebaan bay ka mid tahay ee waddankeenna maanta ku reebay dhibaatadanku maxay ade weli socota laakiin insha allahu tacaala waynu suulin doonaa waqti aan fogeyn raggii dumarbana waxaan jeclay inaanu iskaga mid noqonno oonu sidii horeyn uga dhiidhii jirnay uga xumaan jirnay aynu uga xumaanno oo ninka waxaa sameynaya caadaystaha ah uu jeel ku dambeeyo uu cimrigiisa ku dhammaysto insha allahu tacaala haashay waxaa jira hablo marka tacadiida loo geysto oo la kufsado xishoonaya oo dadkii aan dhexgeli karaynin ama hablihi ay saaxiibka hayaan dhexgeli karaynin oo markay suuqa u baxayaan qaaba xidha hablaha waayo cuqdad baa ku beermatay markii la farka xumeeyey oo lagu ciyaaray waxay is oranaysaa inantaasi waa lagugu sheekaysanaya labada qof ee wada sheekaysanaya waxay moodaysa niyadii xamanayaan bay moodaysaa haddaba kacaashahan hablaha dhibaatadaasi soo gaadho ma u samaysaan wacyigelimo ma waanisaan ma u sheegtaa nafsadarada soo gaadhay ee ku dhacday iyo dhibaatadaas inay aanay warwar ku keenin ee bulshada kamid noqon sidii ay hore u ahaan jirtay ahaato waxa warwarka ay iska diiso soomaalidu waxay tahdaa wixii kheyrkaa qabo qosolkaa ku dhan runtii markaynu maanta arintaa iyada ka hadlayno dee guryaheenna guryo badan bay ka dhacday kuwa aanay ka dhicinna haddii aan wax laga qabanin way gaadhaysa markaa runtii haaka wasaarad ahaan consolin baanu siinaa anagu consolin baanu siinaa waanu caqli celinnaa inantaasi maskaxiyan iyo jid ahaan iyo meel kasta waxbaa ka gaadhay markaa ta keliya ee ugu horreysaanu qabanno ayaabay taasi tahay marka aanu anagu consolinka siino inantaa waano fara badan iyo caqli celin fara badan iyo inaanay arintaasi keligeed ku dhicin ee ay la qabto bulshada oo uu yahay wax qadar oo ku dhacay aanu ka dhaadhicino oon qalbigeeda ka maydhno xanuunkii ee maskaxdeeda runtii ku soo celinno ayaa haddana wasaaradda caafimaadku iyaduna marka ay siinaysaa markay baaritaanka dhammayso iyaduna waxay siinaysaa dawooyinkii lagaga hortegi lahaa cudurada faafa oo kale sida h i v-ga iyo kuwa kale iyaduna cuduradaasoo dhan ayay dawooyinkooda siinaysaa waa haddii la ogaado markaa inanta inta aanay gaarin 27 saacadood haddii la ogaado ay isasoo sheegto weeye laakiin haddii ay waqtigaa dhaafto wax allaale wax laga qaban karaya ma jirto hadduu h i v jiray wuu la falgalay hadduu maxay ahaydee jiray cudurkan kale ee s t d-da la yidhaahdo wuu la falgalay haddii uu jiray maxay ahayday wax kasta oo jirayba uu la falgalay laakiin marka ay ku dhacdo hadday inantaasu intay dadaal samayso oo ay tiraahdo cadow bay heleen waanbaayo sharaftaydii cirdigaygii waa lagu ciyaaray oy u sheegto qofkii marka aanay ka maarimi karin sida hooyadeed habaryarteed walaashee saaxiibadeed si deg dega ayaa wax looga qabanaya wasaaradda caafimaadku diyaar waxay u tahay in ay si aanay uur u yeelanin daway ka siinaysaa si aanay h i v u qaadin daway ka siinaysaa
يعذرها كله قال ماذا لو خلق هذا الشيء أنا وقادني دوي كسي نسا أنا كوسارة ده هم وحنا دول تاجرنا يكون سالين كي وحكلوا شو تباهي كوب ويدونا أي شو عند هذا تبارن أو كسي نيكون سالين كي إن محيه هيداي وحويان عاوي ما فر بدن بين تاسوها لسا لكن وحنا سيد الرعة وقاد لوجا وحنا حقه تقرصته تود بدر عشاء مسدد عشاء مسجال عشاء كدب شيكته حتى عدين بان لهير كرين با عدين بان لهير كريمايو مركز لا يقرصتي أي مبو قرصان يا دبتاس لكن تا إسلام مركي بشيكتا وحي هلا ساكهر تقوي مقادير توي كود عدي وعيد محي هاي ذي كباشين ما يصير عدي لكن وحلاقة باشين يا دباتوين كي كله هو إيمان لها أي لقى باشين يا مركز ها وشرا وانا نكوالنا وانا نكعقل علينا وانا مدلون رنتي سقال قردو عقل علسو تلف شبتي ما كبي كرنا نقول ما كبي كرنا واي إن أنت شرفت هذه عرض هذه بالغو بياري من كاكو بياري بنا إلا قيامها إلا إفك قبوا يسقون عارك يسوي تالا بيتوج يسوي إن أنت إلا دلته ولا شيء يسوي نادر تيساي خبر وداك تيساي لحم كيسا بيتوج يسوي استغنى كوي يسوي تالا بالخص بوي كده عيسى كوا ولا شيء يسوي هاش أنا كنتي يجب كبدي تاجن وحد كم تايها بلها آت كوجو فرعان إيه قبل كنت أقدر كهوجلا haddaba haddadka howlgashay gabadha togdheer in badan waxaad ka muuqataa hordhowrka haweenka waaye gabadha badan baad isla caashay gaaro ku dayda maxaad ugu soo sheedinayd haweenka gabadha togdheer ee ku jira ee degan iyo haweenaha kale bismillaah habluhu waxa weeyaan horta runtii waa laf dhabarta weeyaan bulshada waana dad aad u qaali ah weeyaan nin kastaana xaq waxa loogu leeyahay inuu inanta sharafteeda ilaaliyo way rageen hore hablaha way ilaalin jireen haday meel xun marayso way waanin jireen haday cid dib u geysanaysa arkaana way ka dagaalami jireen aan taas hadan inta ku dhaafo hablaha runtii waxaan leeyahay hablo maanta meel fiican baad marisa waqtigii la idin nolol xabaal jiray iyo waqtigii la idin dhibi jiray iyo waqtigii aadan waxba ka ahayn cid idin lahaan jirtay waa soo dhaafteen wax la maraya runtii waxaa la maraya waqti casri ah oo ay inantu wax qabsan karto wax baran karto maxay hayday talada dalka ka qayb qaadan karto oo maxay hayday wax noqon karto ayaynu marayna marka waxaan leeyahay habnu hankeena hoos u dhigina hankeena hoos u dhigina hankeena kor u qaada wax barashada wata edab ku dara sharaf ku dara yaan la oranin adigoo wax doonaya si xun wax u doonin adigoo heli karaya si wanaagsan ku heli karaya oo aqoontaadi iyo sharaftaadi ku heli karaya si xun wax u doonin waayo gacantaadi kugu jirta wax wanaagsan oo dhan gacantaadi kugu jira markaad wax barato waxa tahay qof qaali ah dayax baa tahay cadceed baa tahay dayax ayaa cadceedna cirkay ku yaalana cid ma gaari karto marka waxaan leeyahay hablow hankeena hoos u dhigina hays niyajabina waad heli doontaan qof walba halkaad ku hamido إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وحوين وحي هذا إذنكو كنت من ندان أيون بار نقون إسان دين تينا نبرتا وحاد حق الله إذنه نبرتا وحا حق الله إذنكو الله هاي نبرتا إذن ها دلمينا وحا إذن دلمينا ها قريننا وآي هدا قرسان سدا أو قرسان با إذنكو قرسوه ميسا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستار تيفي aad baa mahadsantihiin aad maanta xafiiskaygii wasaaradda nagu soo booqateen waxaan idin leeyahay albaabku idin furan yahay markasta noo baahataana welcome waa barnaamijkii haldoorka haweenka oo neegay mada gobolka togdheer qasaan magaalada burco waxaana u timid calina caashi cali qabilo kamida wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee magaalada burco waxa way sawir qaadintii iyo isku dabarintii Khalid Bikale qaasi ahaan waxa si mahad ugu mahadcelinaya Maxamed Saciid Gaxanuub waxaan anigoo habis bishir qadacla dhamaantood anigu isku duubna xaneega tagina amaana Allah